annagu haddaan nahay xildhibaanada 207 iyo shan xildhibaan baan nahay dawladda kaliyan eeddeed u taaganahay maxaan dawladda ku eedeynaynaa kaliyeed maan calaamada red crosska intaan xiranno 207 iyo shan xildhibaan baan nahay oon u gurmanna soomaaliya oo aan aadna meelaha ay dhibaatada ka jirto oo dadka webiyada ku dhibaataysan la caawiyo fatahaada dhibaatada gaartay oo doomo la qaato oo la baxo oo lisxilqaamo isxilqaan baa la yidhahdaa volunteer baa la yidhahdaa waxba dawladda keliya tahay aan horta lagu eedeyn dawladdana waxaan ka codsanaynaa wixii ay qabatay ay ku mahadsan tahay ayaguna waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan degaanada fatahaada ka dhacday ee ka mid tahay gobolka jubbaland gobolka gado maamulka jubbaland baan leeyahay gobolka gado gobolka jubbada hoose baar dheere buundadeedii waa go'day luuq buundadeedii waa go'day webigii bay raacday degaanadaas aad bay u degeen luuq sidoo kale doolow sidoo kale ceelwaaq sidoo kale 7 degmo gobolka gado dhammaantood waxaan leenahay maxay ahayd dawladda ha u gurmato ha u istaagto doomankii la geeyey waxba kuma tarahayaan degaan dhan gobol dhan baa wuxuu isu beddelay maxay ahayd jasiirad oo dooman loo kala socdaa waa dhib aad u weyn afmadow sidoo kale dhoobley sidoo kale badhaadha sidoo kale shabeellooyinka sidoo kale gobollo badan baay sidoo kale dawladdu waanu u gurmatay waanu u gurman doontaa waxaana ka codsanaynaa inay xoogga saaraan inay u gurmadaan annagana qayb aan ka noqonno oon caawinno waxaan degaankii gobolkii gado dadkii waxaan ahaa ra-iisul wasaaraha la socday degaankii aan matalahayay doolow baan kala degnay culummadii maamuladii gobernarkii guddoomiyaashii fariin waxay noo soo fareen ah in degaankii si fiican loogu istaago waana ka mahadceliyeen xukuumadda waxay u qabatay iyo degaankii ay ka degeen xukuumaddana waxaan aad uga codsanaynaa bay yidhaahdeen inay aada u badiyaan dhibaatooyinka taagan aana lagu fiirsanin inta aad qabateen waad ku mahadsan tihiin markii la yidhaahday webiyada laba webi baa waxay isugu yimaadeen midna etoobiya ka yimaado webi daawo iyo webi weyne doolo bay maraan doolo bay isugu yimaadaan laba dhinac bay ka kala yimaadaan dhexdaysaa isaga darsamaan labada webi waxay noqdaan jubbaland fatahaadoodu aad bay u tiro badan tahay webigaas jubba la yidhaahdo wuxuu tagaa goob weyn buu ooga daraa webiga inta u dhaxaysa fatahaadeedu halis bay ku tahay deegaanka jubbaland khaasatan gobolka gado waxaan ka codsanaynaa tan hadda taagan tan imaan doonta ilaahay ma uusan dhihin maxay ahayd baa ka daran saddexdi wiig oo soo socoto zunaami baan halis u nahay xag alla lagama dhihin laakiin saadaasha hawada badihii baa xitaa khatar ah webiyadii baa khatar ah in laga hortago dhibaatada waxyaabaha keenaysana waxaa ka mid ah dadkuna waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan caagagan biyaha laga cabo haddii dhulka lagu tuuro waxaa ka soo baxaya carbon laba oxide samadii buu aadahayaa wuxuu aadahayaa maxay ahayd daruurihii wuxuu keenahayaa roobab khatar ah bacihii sidoo kale maxay ahayd kilaam janjiga yimid bay ka mid tahay micnaha masiibada dhacday bini aadamkuna waxaa la rabaa gacantooda wax ay ku mutaysteen inay wax ka qabtaan caagaga dhulka lagu tuurahayo bacaha la tuurahayo waxay keenaysaa dadka yaqaano baa garan karo maxay ahayd dhibaatooyin badan bay keenaysaa daruurahaas roobabka imaanayo waxay keenaysaa kemikaal badan baa ka imaanayo roobabkii hadda da-ay fatahaadii da-ay degaankii doolow markaan tagnay oo dadkii aan waraysanay waxay sheegeen biyahaas meesha ay gaaraan dhaawac waa go-aysaa nabar baa gaarahayo waxaad mooddaa kemikaal inuu la socdo wayba tahayba beerihii fatahaad waan arki jirnay dhehen tan oo kale maan arag laakiin beerihii waxaad mooddaa in la gubay waa biyihii gaaray taa ayda naftirkeeda bolutionka kilaamat chantiga isbedelay bay ka mid tahay webiyada kuu soo haray webiyadu waxay u baahan yihiin oo aan ka codsanaynaa xukuumadda in webiyadii la qodo hoos loo qodo webiyadii kor bay u soo kaceen ciiddii baa kor u soo qaaday qashin baa galay bacaa galay ayaga naftirkeeda waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo marka waxaan ku soo gabagabeynhayaa gurmadka degdega ah waa in gobollada soomaaliya loo fidiyo khaasatan meesha ugu daran waa gobolka gado buundooyinka go'ay fatahaada dhacday dhibaatada jirto xukuumadda waa inay qayb weyn ka qabato asalaamu calaykum ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 eber 1 afar gees